Taliska ciidamada booliska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay maandooriya khamriga loo yaqaan noocyadiisa kala duwan ee gacanta ku soo dhigan sidaasina waxa saxaafadu u sheegay fayanka ciidamada booliska Soomaaliland kaashanka sare Faisal Xiis oo tilmaamay in khamriga laga soo qabtay meherad isagoo ka warbixinayna wuxuu yiri halkaan isku nimid in aan umada u soo bandhigno ciidanka booliska Soomaaliland sida ay wuxuu qabanayay isagoo shaqeynaya inkastoo ciidanka booliska habeen iyo maalin ay gudanayaan xilka iyo waajibaadka loo igmaday oo shaqadeedu ay tahay mid aan istaagin xitaa haddii qofku fasax ku jiro waxay xalay hawlgal aad u ballaaran ku soo qabteen khamrigan hortiin yaala waxayna ciidanka booliisku ka soo qabteen ra-iisalaha Soomaaliland bis ee ku jeel ku yaala waxaa loo soo qabtay shan eedaysaneed oo ka ganacsanaya khamrigaasi noocyo cusub bay ku yibinayeen waa aragteen khamriga halkan buu yaallaa sanabaadkaasa la soo hoosgelinaya khamriga dabeetana qofka waa laga iibinayaa oo waxaba looga dhigayaa in qofka saliid in qofkaba saliidba laga iibinaya mogti sharabaadkiina waxa ku dhex jira khamrad xeeladaha cusub ee ay isticmaalayaan eedaysanayaashu ciidanka booliisku way ka horreeyaan iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoontooda iyagoo ka faa'iidaysanaya tababarada oo hadii jeer u qabto taliya ciidanka booliisku oo aad iyo aad ugu mahadsan yahay oo maanta aqoontooda ciidanka booliiska runtii ay kuwa iyo kuwa kasii horreeya ay tahay waxay keenay qaabkaaste inay dadkii khamriga intay soo qaadaan sigiska dhex geliyaan dabeetana qofkii raiska soo geliya in baa laga iibinaya waana mukhaadiraad waa idinkaa arkaya ra-iisalaha jeer ku yaalla inaan laga soo qabtay ciidanka booliisku maaha kan oo keliya mukhaadiraadka uu soo qabtay waa ogtihiin saxaafaddu gobollada Soomaaliland oo dhan hadday noqoto Togdheer hadday noqoto Oodweyne hadday noqoto gobolka Murdajeex khamriyo fara badan baa la qabtay gaadiidkooda baa la qabtay macaasila ku dar gaadiidkooda baa la qabtay maxkamadihii aan u gudbinayo iyo xilaalintiina xilka iyo waajibaadka ka saarna way ka guteen hadiyo jeer waxaan uga digaynaa dadweynaha kuwii waxaa lagu soo qabtay kuwa kaleba war inay aad uga fejignadeen waa in ciidanka booliisku ay ka horreeyaan oo mar kasta xeeladda iyo mid ka sarreysa ay la yimaadaanba inay ciidanka booliisku ka horreeyin doonaan kuwii lagu soo qabtay waxaana waxaa la horgeyn doonaa haddii la ka dhigo maxkamadda iyo xeeladanta awoodda leh Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.